munaasabadan oo ahayd mid si heersoor la soo abaabulay isla markaana lagu dooranayo nabadgelyo galweynta baajuun ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Madasha ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ugaasada iyo waliba salaadinta beelaha Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale hambalyeeyay bogaadin u direy nabadgelyo cusub, iyagoona sidoo kale kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo nabadeynta iyo waliba isu keenidda umada Soomaaliyeed. Ururka haweenka ee beesha baajuun ee meeshan maanta isugu yimid xafladan lagu caleema saarayo nabadgelyo guud ee beesha baajuun, aadan Idris Cismaan, nabadoon aadan Idris Cismaan oo maanta la caleema saaray, ayaan u hambalyeynayaa, u mahad celinayaa. Waxaan idinkan idinka codsanayaa haddii aad tihiin beesha baajuun inaad aadan garab istaagtaan, la shaqaysaan. Xilka aad u magacowdeen waa xil aad u culus, inaad xilkaasi la qabataan, la garab istaagtaan, garbihiisaad istaagtaan oo dhammaystirtaan insha allahu tacaala. Idin asana waxaan ka codsanayaa inuu dadkan ururiyo, isu keeno. Waa la caynayaa, waa la xoog, baa laga sheegayaa inuu sabar badan yeesho, inuu sabar badan yeesho, dadkii soo ururiyo, dhalinyaradii soo ururiyo. Waxaa lagu leeyahay baajuunataa baajuun yaa ka taa lagu yiri hihi maa leedahay maya, waa inaad beeshaada baratkaa, dadkaaga barataa, dadkaaga dhexgashaa, ilaa dadkaaga wax la qaybsan kartaa, cid kale wax la qaybsan kartaa biraatee jiraan. Anaga tan too ka darna oo kasii waagiis nabad ahayd ayaan ku dhex jirnay. Aadan hadda mas-uulka loo dhiibay gurigiisa ayaa lagu jiray, guriga aabbiis allah u naxariista naxarijan laasiyo ayaa la iskugu imaan jiray. Mardaad naxarijan laasiyo wuxuu ahaa ninka soo halgamayo baabuurkii maarata ku soo qaadi jiray antabartuwaale u shaqeynaya. Maanta waxaa farxad iyo anigoo gurigiisa joogno oo yaraan aktar 25 sano ee ka badan ayaan guriga moogaane ee ka badan. Marka khayr Allah siiyo, naxari jan Allah siiyo, qabrigoodna waa sax Allah u dhigay. Dadkii noo soo halgamay, odayaalka noo soo halgameen oo maanta reerkaana soo gaarsiiyeen inaan meeshan ka sii wadno, ilmaheen ilmihiisa dhalaan sii gaarsiiyaan, ilaahana tusiyo. Ilmahan tarbiyada waa la baraa inuu ninka adeerkiisa, ninka cidisa, ninka tolkiisa laazim waay ilaa magaaladii aabu noqoto Soomaa. Aadan Idris Cismaan, anigoo ku hadlaya magacayga Cumar Xamse Axmed iyo kan Cabdisamed anoo ku hadlaya, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay walaalkiina idinka wax ka dhigan karaa, idinka dhul ku jiidi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ibo haachuna waa sungiine na yoyote atakuwa kuchaguliwa itakuwa ni yeye mwenye kunchagua na ugasi wechu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ilaa Kismaayo waxaan ka codsanayaa insha allah inayn la shaqeeyaan asaguna uu la shaqeeyo nabadoonka cusub ee baajuun ee Muqdisho ay dooratay, insha allah inay nabadoonada asaguna uu la shaqeeyo, ayagana ay la shaqeeyaan, gacmo wada jiray wax ku qabtaan. Insha allah waxaan rajaynayaa inuu hooliisa loo idmada ka soo dhalaalo, walaalaheena iyo odayaasheena iyo nabadoonadeena iyo ugaasyadeena uu la shaqeeyo, ayagana ay la shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kubaweto Aadan Idris ndom kubaweto wa Mogadisho, hatuna shida tamoya sahii tuko naye mheshimiwa wetu. Ndio hiyo, sina maneno mingi, maneno yangu kama haya. Salaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ninka kale nabadoon Aadan Idris Cismaan oo madasha ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu ka hadlay sida ugu dhow isugu keenay koro beesha baajuun, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday inuu si weyn ugu soo fiixi doono xilkan masabkiisa wata. Taas farxad uma fadhiyaan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan nabadoonada, ugaasyada, indheergaradka, aqoonyahanada, culimada diinka, bahda waxbarashada ee naga jiibtay ka soo qayb gasha xafladeenan. Waqtigoodii noo huray ayaan uga mahadcelinayaa. Midda xigta, nabadoona la doortay oo keliya hawsha inay ku ekaato looma baahna. Nabadoonku waa dhig joojin, waxaa loo baahan yahay dadka gacmooda jirba wax ku gooyaan in les garab qabsado. Qadii aan anigu baahnaa inay la qabtaan aan ka waayo, waxaan aqu leeyahay inaan iska ka tanaasulo. Wax dhaxaltooya ma jiraan, dhaxaltooyo ma ahan xilka. Nin waloba waxaa lagaga baahan yahay kaalinta kaaga aadaan
insaanka gaar ahaan beesha ka tirsan tahay inaad ka soo qabatid. Maxaa yeelay dadkeena waxay dhahaan usive kokolaburu, usive ikokolaburu, kosababu buru ikokolaburu, kisike kivajuliwa nchama ubaikoko ikichiwaitaimei. لكن كوكولاي هم عبد الله عبد الرزاق عدن عزاني ستار تي في مقدشو.